garoonka diyaaradaha aadan cabdulle cismaan aadan cadde waxaa maanta lagu qabtay xaflad kooban oo xarigga looga jareeyey diyaaraddii ugu horreysay oo ay leeyihiin dad soomaaliyeed sidoo kalena ay ka shaqayn doonaan dad soomaali ah diyaaraddan oo ka mid a diyaaradaha casriga ah ee dunida ayaa waxaa soo gatay ganacsato soomaali ah oo ku midaysan shirkadda brimer waxaana ku xadhan calanka soomaaliya waana markii ugu horraysay burburkii kadib ay dalka iyo dibadda ka shaqayso diyaarad soomaali ah munaasabadda xarig jarka diyaaradan cusub ee brimer yr waxaa ka qeybgalay xubno ka tirsan wasaaradda gaadiidka maamulka garoonka diyaaradaha hay-adda duulista rayidka iyo guddiga gaadiidka ee baarlamaanka soomaaliya waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay milkiilaha diyaaradda axmed diini shirkada brimer airlines waa shirkad soomaaliyeed waa shirkadda wadanka laga leeyahay sidaad ogtihiinba waxay soo shaqeyneysaa muddo badan oo laga warqabo waa shirkadaha adeega uga fiican bixiyo isku faani mayno dadka soomaaliyeed ayaa og hadda maxay tahay xaflada waxa loo qabaa maxaa soo kordhay taana inaan sheegno waa muhiim waxaa soo kordhay xaflada loo qabanayaa aan ku dhiiranay diyaarad jad ah international iyo lokaal samay doonto ayaan ka diiwaangelina wadanka una soo dhammaystirnay mikaaniyaadkeedii ee shaqano bilaabi doonta maanta ama bilowdaba marka waa ku dhiiranay waana ku guulaysanay waxaana kaalin mugla nagala qaaatay heyadda duulista soomaaliyeed si gaara ayaan ugu mahad celinayaa intaa ka bacdi taargitka berime airline muxuu yahay taargetka berime airline waxaa weeyaan inaan baahida jirto airlineka daboolno ee soomaaliyeed meel walba ay joogaan hadday joogaan jigjigo hadday joogaan mandhera hadday joogaan wajeer hadday joogaan hargeysa hadday jabuuti joogaan iyo haddii puntland iyo yacni mataqaanaa gobolada kale ee dalka joogaanba inaan baahida daboolno ayaa taargidkeenu yahay waan wadnaa waana dhammaystiri doonaa guddoomiyaha midooda diyaaradaha soomaaliya iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed ayaa dhankooda sheegay intani ay fursad muhiima u tahay bulshada soomaaliyeed oo kasoo kabanaysa burburkii dalka gaaray waa ugu hambalyeyneynaa inay noqdaan shirkaddii koowaad oo diyaarad jad ah oo ka shaqey doonta maaragtay sida ay noo sheegeen ruudadkooda ama aan ka warqabno ruudad muhiim ah ka shaqey doonta waxaan kaloo ugu hambaliyeynayaa inay hay-adda duulistu ay siiday lambarkii sigis o sigis ooga ahaa oo ay tahay diyaarad Uh, laga leeyahay waddanka oo aan hadda meel kale aan ku lahayn ruudad laakiin ruudadkeedu -e -e ay yihiin waddanka maanta waxaa nugu <laughs> soo korortay oo aan xafladdan u dhigaynaa diyurad jad ah oo diyuraddii ugu horeysay oo boqol kiiba boqol soomaali ah baasaboor soomaaliya wadata kabtanadoodu laysinc soomaaliya ay wataan adaada arkayseen in calankii soomaaliyeed koryo hoose uuga hardhan yahay runtii <ísim> mulkilaha shirkadda <Dans> mar aan la hadlayay wuxuu doortay inuu kusoo aadiyo <años> maalmaha xuriyadda uu kusoo aadiyo ka hor ayey diyuuradda diyaarsanayd laakiin isaga ayaa doortay inuu ku soo aadiyo maalmaha xoriyadda calankii soomaaliyeed ayaduu ku hardhan yahay inay soo degato ilaahay baa ma haddaa iska leh waad arkayseen sida noormaalka ahayd si uu noo tusiyo diyuuradda ranweyga dushiisa ayjoos ku dulaymsoo wrgtmarklabaaddeydhinacawnaqaan loba inadra mara horesameyso si loo arko taawarku ay la socdaan dhamaan maamulka garoonki ayla socdaan marka ilahmadiis sidii ugu fiicneyd ayy noogu soo degatay agaasimaha guud ee wasaarada gaadiidka iyo duulista hawada bashiir macalin iyo gudoomiyaha guddiga gaadiidka ee golaha shacabka cabdulaahi cadda ayaa dhankooda ballan qaaday in diyaaraddan iyo ganacsatadii keentay ay kala shaqeyn doonaan sidii ay uga howlgeli lahayd wadamada ay diyaaradahooda ka howlgalaan soomaaliya waxaan keliya usoo istagayi mx namber ow inaan u mahadnqo islamarkaanaan bogaadiyo ganacsatada soomaaliyeed amaba ganacsada diini iyo kuwa kale qeyrkii runtii ku dhiiraday inay mxu a dalka soomaalia xili lagu mashhuulsanaa in muldi laga gancsado stor aloruntaduna lacag badan laga sameeyo

waxaan u hambaliyayneynaa bremier irelans oo maanta diyaarad cusub oo balad soomaaliyeed ama taargas soomaaliya wadato oo lysens soomaaliya wadato oo baylood bayloodyo soomaaliyeed ay duulinaayaan oo dhallinyaro soomaaliyeed ay ka shaqaynaayaan waa arrin weyn oo guud ahaan qaranka soomaaliyeed usoo kororta tan waxay ka bixinaysaa calaamad wanaagsan dowladnimada iyo nabadda ayay calaamad astaan wanaagsan u tahay ganacsatada kale iyo guddiga diyaaradaha iyo dhammaan dadka soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysto waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maalgashadaan arrimaha avieshanka gaar ahaan arrimaha diyaaradaha iyo eer boortooyinka gabagabadii waxaa madasha ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda soomaaliya cabdikariin xaydar waxaana uu sheegay in sharaf weyn ay tahay in shacabka soomaaliyeed ay arkaan diyaarad leh calanka soomaaliya ayna leeyihiin dad soomaaliyeed wadan heblad diyarad noo keena waa nagala laabtay wadan heblaa diyaarad ka sugeynaa waddan hebladsaan ulahayn diyaaradaanaku aa leennahay in imaanyaan calankeena ku buufsan yahay magacay noo tahay umadda soomaaliyeedna maga taayganast mag tayafiyshk somalmagtkaaga mahad celinnaa axmed diini ganasdadiyaarada keenay anigoo markaan ku ridaaducadii xaajinimada wale brmi hormara ahd sidiina hormar aaa ildkiis markii dib aau laabtay anjiladi dib u celsho ayadoo garoonka balidoog l garoonnooarbaclajogbaa soo sootaadiyaar madoontaa axamdulilah maanta diyaada aa leenahay io garoonkan internationalk uu maanta noo furan yahy waxayna tuseysaa higsiga iyo horumarka aan u socnaynatuseysaa waxaan aada uga mahad celinayaa mar koowaadiyo mar labaad insha allah a rajeynayaa kuna dhiira gelinayaa dhammaan ganacsatada soomaaliyeed horumarka maanta aad aragteen iyo diyaaraddaad gudya aragteen iyo korkeeda aad aragteen aana ka arki doontaan kalibiyada soo socda inaa lanka rabo ina adinkuna la timaadaanaamuudsoanhabel t vmuqdisho waxaan aada uga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad insha allah a rajeynayaa kuna dhiira gelinayaa dhammaan ganacsatada soomaaliyeed horumarka maanta aad aragteen iyo diyaaraddaad gudiyada aragteen iyo korkeeda aada aragteen aana ka arki doontaan kalibiyada soo socda inaa layinka rabo inaa adinkuna la timaadaan maxamuud soofayan shabeell t vmuqdisho